بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكسن داوديال كسر دوادا وريسي جارة وأن الله يلنا إنه دكتور أدوب محمد مختار أو كم إذا قوي هن ذا وين الصوماليدا وحاول كسر جن يهاي وضن كمريكن كمجلة واشنطن أيو خد كست توسع وغيره دكتور أدوب وحاول شهادة به جديدة كهيستا software engineering وأنا أقوي هنا محل درس يا سداد وكفى الله ضارمها جغرافيه iyo sidoo kale siyaasadda kala duwan ee geeska Afrika ee mudane dr. Udub aad baan maqsuud uga nahay inaan wareysigan kula yeelano ku soo dhawow SSTV anur wa maxanta aad iyo aad adiga dhageystayaasha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh way dr. Udub markan bal taariikhdaada si kooban u eegno maxaad nooga sheegi kartaa qofka uu yahay Udub maxaad muqtaar waxay Dr. Udub wuxuu dugsiga Qur'aanka iyo dugsigaba ka bilaabay ceel Hindi magaalada Muqdisho oo u jirta 5-10 daqiiqo golaha Shacabka ee Soomaaliyeed meesha laga hadlayo talada Shahiidka Dr. Udub wuxuu iskuulkiisii dhexe kii muxuu ahaa sare jaamacaddii inta uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho waxaan markii dambana ka noqday jaamacadda professor ee jaamacadda Somali National University waxaan muxuu ahaa ku takhasusay oo dhigi jiray mathematics iyo management science waxa la yiraahdo statistics iyo business statistics waxaan kadib aan scholarship ama deeq waxbarasho aan u soo helay Mareykanka 1985 waxaan imid California jaamacadda California State University waxaan qaatay master's degree business administration waxaan joogay waan shaqeeyay abaar baan shaqeeyay markaan jaamacadda ii dhamaatay abaar baan shaqeeyay kadibna iskuul jaamacadda baan ku laabtay waxaan master's kale aan ka dhameystirtay ama aan ka sameeyay jaamacadda George Mason University master's kaasna wuxuu ahaa systems engineering waxay dhahaan ama operations research management science meelaha qaar la yidhaahdo ama Decision Sciences Masters degree la yiraahdo kadib waxaan qaatay iyadana isla George Mason University shahaadada PhD Software Engineering intaas aan joogay Mareykanka waxbarasho iyo shaqo baan ku jiray waxaan la taliyo gaara nidaam software iyo systems aan u dhiseeyay dowladda Mareykanka ah andaraas le ayaan ahaa oo ah contractor ah marka stateska sida muxuu ahaa state Alaska iyo dowladda Mareykanka ayaan wax u dhisayay oo wax u shaqeynayay intaas aan ku soo koobayay taariikhda nolosheeda maanta way aad baan maasanta dr. Udub waa taariikh wanaagsan markaan bal ka gudubno waxaan jeclahay inaynu wareysigan diiradda ku saarno Ethiopia iyo xaaladaha ka jira maanta sidoo kale waxaan jeclahay balna wax ka taabano Ethiopia iyo taariikhdeedii hore ama soo jireenkeed Ethiopia marka la yiraahdo dr. Udub aqoon badan baad u leedahay guud ahaan geeska Afrika ama siyaasad kala duwan ee juqraafiyadda iyo maaragtay geopolitics-ka Ethiopia marka aan ku horeyno magaca Ethiopia waa la maqlaa dad badan waxa laga yaabaa inay fahmin bagaysanin magacan iyo waxa uu yahay iyo umadahan Ethiopia faraha badan ee 112 milyan iyo khaasatan Soomaalidu sida ay uga mid noqotay iyo bal si kooban hadii aad iigu sheegto maxay tahay Ethiopia maxay ka timid waa maxay tahay nur waa run waa su'aal aad iyo aad qoto dheer oo muhiim ah magaca Ethiopia waa magac qadiimi ah oo macnihiisu hadaan soo koobo waxa way dadkii madoobaa Suudaan buu la mid yahay Suudaan waa dadkii madoobaa Ethiopia dadkii madoobaa qaraato dad baa qorqora inuu magaca Ethiopia uu Bible ku jiro weli risaal jumaan ku sameynin laakiin magacu waa magac qadiimi ah macnaheedu wax kale ma aha Europeanskii marka ama Greek-ki iyo dalka Masar iman jiray iyo Europeankii kale qadiimiga ahaa ayaa magaca bixiyey waxayna u bixiyeen un moodta dadkan madow ee marka Egypt laga soo bilaabay Sudan, Ethiopia, Somalia dalka intaas xeebta markay soo maraan Red Sea-ga oo yimaadeen Bab al-Mandab oo ay yimaadeen Gulf of Aden oo ay yimaadeen muxuu ahaa Somali coast-ga intay markay yimaadeen dadka madow ay ku arkayeen ayaa waxay u yaqaaneen Ethiopia marka laakiin magaca Ethiopia magacaas ay u yaqaaneen
هديان صوت باب عنده ماسترو إثيوبيا مركا وحا يضن الحبشة الحبشة بعدها في عربية الأولى هذا لكن إثيوبيا مجاهن مربو أيه دولة إثيوبيا اللي بحذي وحين لبح مجاهن أو أي شيء قلي سي كل سيارة بقول يسود نشامتين ما قدي ما دولة إثيوبيا لما أورنجر دولة إثيوبيا دولة إثيوبيا وحا حرنت هذا هيد أبسطينيا مركا مجا ومجا أي مربو ولا بحذي way maxay ahaayeen marka intii ay kooreysay Ethiopian government ama dawladda Ethiopia inta loo bixiyay koor maxay ahaan jirtay haa Ethiopia inta loo bixiyay koor waxaa jirtay power ama awood dawladeed oo ka jiray meesha ilaahay Abyssinia waa dhulka hadda aanu u naqaano Amhara state Tigray state iyo qaar kamid ah Eritrea inta saxalona jiray ardul habasha baa faarayay oo ran jiray ودولكه مكة معشورة اللي وحصي لم ترى كيف على ربك بأسحاب الفيري مركي كل دولين مكة مروديةش ووتها دولك يكسر دولين بحال هذا أبسطينه ودولكه مهاجرين توه الرئيسي المسلمين توه ما ينجليس يا سيد ويندي وح حكومي دري بوركي بروها نجاش حكومي دري وأنا مرينا إنه تكراي ها ما حبشهم كلها marka abasiiniya loo rajray xeer salaasa soo gaaray iyadoo abasiiniya la yiraahdo 1935 kii marka xeer salaasa laga ceyriyay Ethiopia ee Ethiopia dul baxay markuu soo laabtay ingiriisku soo celiyay uu la baxay Ethiopia waana arbaayska ay soo siin ray faragelbad way abasiiniya magac kaban buu ahaa way si wanaagsan way 1954 ayay ka mid noqotay deegaanka Soomaalida iyo waliba sanooyin ka horreeyay oo qayb qayb ah loo bixiyay sidaan taariikh way maxaad noo sheegi kartaa dadkan Soomaaliyeed maanta Ethiopia ka tirsan ama aan ugu yarnay in la gumaysto ama inay state ka mid yihiin bal dadkan Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iskale sidee kaga mid noqdeen Ethiopia waxay kaga mid noqdeen waxaa jirtay minaleekh ninka ilaahdo oo iyagu ay u yaqaaneen inuu ahaa boqorka Ethiopia dhan oo sheegan jiray ilaa iyo xeebaha banaadir inuu isaga leeyahay ilaa iyo Madagascar inuu leeyahay oo xiriir fiican la lahaa Europeanka 1880 meelahaas wuxuu soo wararay Ethiopia kale oo dhan Oromia Somali state-ka ama dowlad deegaanka Soomaalida marka Ingiriiska oo marka waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland hadda waxaa la baxay dhulka la baxay marka Ingiriiska halkaas uu xukumi jiray Ingiriiska Faransiiskuna wuxuu markii dambe isaguna uu heystay Djibouti oo xukumay waxaa dhexmaray heshiis iyo diil baa dhexmaray wada hadal ah ilaa markii dambe markii ugu dambeysay Ingiriiska uu wuxuu ahaay Talyaaniga ayaa ku duulay Ethiopia ka ceyriyay sida dadan sheegay 1935 kii ilaa 1941 kii uu haystay Talyaanigu Ingiriiska ka bacdi weerar ku qaaday Talyaanigii dagaalkii labaad adduunka bilaaban rabay oo waa ka ceyriyay Talyaanigii dhulka Ethiopia ka ceyriyay Ingiriisku marka wuxuu la galay gorgortan Anglo-Saxon waxaa la hadlaa Anglo-Ethiopian Agreement waxaanu caasaday heshiis buu la galay heshiiskaas qarsoodi buu ahaa kii 1948 kii 1954 kii intaba heshiisya hoosoosaad ah oo ayna Soomaalidu ka warqabin ayuu la galay Ingiriisku wuu khiyaamay Soomaalida waayo dhulkan Soomaalidu ay degtay ilaa Somali State waxaa soo maray internationally Italy oo shan sano gumaysanaysay iyo waxay Ingiriiska oo muddo gumaysanayay 1948 kii ilaa 1960 meel laga soo gaaray uu khiyaamay odayaashii ama madaxdii Soomaalida halkaa joogtay buu qaar Ingiriiska u qaaday oo boqortooyada boqoradda la kulmay oo xirnima ay siinaya marka Soomaaliland uu xirnima siiyay kadibna gorgortankii isaga iyo Ingiriiska ka dhaxeeyay iyo wuxuu ku bixiyay Eritrea iyo Ogaden region waxa markaa loo oran jiray waa dr. Udub aad baa maasantahay waa taariikhda si wax ma loo fahmay markaan ka gudubno Ethiopia waxaanu imanaynaa hadda waxa ka taagan Ethiopia dowlada kala dambeeyay cadaadis badan shucuubta kala duwan ee Ethiopianka soo mariyay baa kasoo jiray ugu dambeyn sanadii 2018 kii ayuu isbeddel guud ka dhacay oo markaasi loo arkayay inuu yahay mid isbeddelkii hore 1991 dhacay lagaga nasan doono
بالنسبه اثيوبيا سدا اي اوغا فايديستاي waxaa laga rajaynayaa iyo waxa maanta taagan marka aad qiimeyso maxaa ku soo baxay waxa way dhowr wax baan rabaa inaan sheego meeshan mar waxay u eegtahay 1992 gii marka TPLF ay soo gashay arisaba oo dirgiga ka adkaatay oo mingistu ay muxuu ahaa meesha uu ka baxay marna waxay u eegtahay waagii 1890 gii uu maraliq soo galayay oo dhulka weerarka ku soo qaadayay oo dadku qaarna ay diyaarsanayeen qaarna ayna diyaarsanayn labada siba haddaan kasoo qaato waagii 1992 gii waxaan rabaa inaan wax yar taabto waxay dhacay si aan hadda aan u fahmino waxa socda 1992 gii marka mingistu soon weli ka adkaa mingistu weli ka bixinaa adisaba sanaawina uu fadhiyo banaankeeda ciidamada tigraayada ay fadhiyaan 30,000 oo askar ah oo tigraayada ay leeyihiin magaalada ay soo muxuu ahaa ay soo kulaaleen ayaa dowladda maraykanku waxay u xilsaartay in la yidhaahdo Herman Cohen oo markaa ahaa Assistant Secretary of State for African Affairs ama kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee muxuu ahaa Maraykanka ayaa waxay u xilsaartay in uu abaabulo ama uu ka shaqeeyo sidii muxuu ahaa Addis Ababa mingistana uga bixi lahaa nimankan si nabadgelya ay u geli lahaayeen waayo waxaa laga cabsanayay 30,000 ay tiraayo hadday galaan mingistu ciidankiisii haysta in magaalada ay gubato marka waxaa la aasaasay waxa la yidhaahdo London Peace of Conference shirka nasiib xumo ka dhacday annaga dadkii halkaa joogay London madaxda Soomaalida ahaa qadiyadan ku hadlayay shirkii markay tageen waa loo diiday inay fariistaan sababtoo ah waxaa la yidhi lababa aqooninba de waxaa Herman Cohen nafkiisa waxba muuna ka aqoonin dadkii la shaqeynaya waxba meel ka aqoonin wuxuu ku yiri on moota ninka waxaa idin matalaya oroomada iyo wax noocaas idin matalaya wuxuu haystaa uu aaminsan yahay Soomaalidu inay dad yar yihiin Ethiopia dagan ama dhulkoodu inuu yar yahay waa sida xeela salaasi iyo milaleekhi ay kusoo barbaandaday soo wadeen calaa kulli xaasil hadda waa laga soo gudbay hadda waqtigan xaadirka inaha waagaana waxaa laisugu tagay meesha la yidhaahdo Addis Ababa Addis Ababa markaa sanaagu waa afar kursi ku tuuray Soomaalida mooto xisbiga ururka WSNF laba ka socota iyo ururka ONF laba ka socota ayna haysanin xataa waxaa jira laakiin hadaan soo laabto su-aashaadii weydiisay waxay ahayd adaan ku siinaya jaaniska inta su-aashan ku weydiiyey waxaa weeye Ethiopia isbeddelka hadda ka dhacay 2018-kii sidee uga faa'iideysatay maxaa kuu muuqda marka hadda aad fiiriso isbeddelkaasi waxa laga rajaynayaa iyo waxa maanta taagan isbeddelka waxay laga rajaynayay totally uu isbeddelay waxaa la rajaynayay dowlad demokraatig ah Ethiopia markii ugu horreysay inay ka dhalan doonto dowlad demokraatig ah nasiib xumo taasi maayna dhicin dowladdii waxay dib ugu rashay samaysay waxay samaysay one party system oo la yidhaahdo hal xisbi inuu dalka ka dhaliyo ayay ku fikirtay xisbiga oo markii dambe ay u bixisay prosperity party ama xisbiga barwaaqada dagaalada dhacay tigraayada way diideen tigra state way diideen waxay marka EPRDF way burburtay tigraay state-kii marka dagaalkii baa dhacay hadda calaa kulli xaasil dagaalka socda hadda aan ka yar hadlo waxa weeye laba waji laba koox baa isku haysa dagaalka amhara state iyo Ethiopian state oo soo socda iyo Tigray state oo gooni labadaan baa isku haya meesha oo micnaha iyadana xub soo haystaa dadka kale waxay rabaan inay la kala saftaan labadaa halkaasay wax marayaan hadda way marka aan fiirino marka Ethiopia isbeddelkan waxaa la rajaynayay in isbeddel ka wanaagsanaada isbeddelkii 1992 dhacay ama 1991 aan idhaahdo xukunkii TPLF ay galwadeen ka ahayday ku timid kaas laftiisa xilliga uu imanayay waxaa loo arkayay in dowladda Ethiopia mingistu xeela maryam ama korneylkii uu haystay markaasi oo cadaadis shucuubta kala duwan ku haysay in meesha ay ka baxday dad maaragtay soo dagaalamay oo xorriyad doon ahaa oo iyagu markaasi wax badan furfuri doona in ay imanayaan TPLF baa timid markaasina waxay samaysay afar xisbi oo la isku yiraahdo EPRDF kadibna isbeddelkii laga rajaynayay 1991 Ethiopia ma uusan sidii la rabay ee shucuubtu ay rabeen ma noqonin cadaadis bay saareen qoomiyadihii kala duwanaa inkastoo Soomaalidu cadaadisyadii ugu badnaa ay ku dhaceen oo aan u iman doono
todoba iyo labaatan sano ay wadankii haysteen kadibna 2018kii uu isbeddel dhacay isbeddelkaasi markaa dana waxa loo arkay in uu ka fiicnaan doono kii marka la fiiriyo labadaas isbeddel ee dhacay maxaa isbeddelay oo Ethiopia wadiiqadii lagu yaqaan maxaa iska bedelay oo wanaaga oo dadka kala duwan ee shacabta Ethiopianka ay ku naaloon karaan maanta ma jiro runtii sababtaa markii EBRDF to meesha ay heshatay waxaa dalka ka talinayay ethnic groups afar ah oo la baxay EBRDF sida uu sheegtay kadib waxaa marka tigraayada meesha ay ka baxday tigraay ruulkii EBRDF to meesha markuu ka baxay waxaa dhammaatay ama la isku dhexlayaaciyay ethnic groups kii matalayay rajow xalay qabay in ethnic groups ku ay yeeran doonaan autonomous power laakiin taa waa dib u garasho ayaa la sameeyay sidaas aan u sheegay PP ma aha xisbi muxuu ahaay la yaqaano dadka ku jira iyo kulli dadka ninka u sareeyay iyo dadka u dhadhoon baa dooranaya waxay rabaan waxaan rabaa inaan meeshan aan ka sheego waxaa jirta wax la yiraahdo deep state waxa weeye dowladda ceel haddaan ka soo qaadno ceelka marka meesha ugu hooseysa oo meesha ugu qoto dheer marka waxaan ka wadaa micnaha dowladda Ethiopia dadkii 60kii 70kii u bilaabay shaqada oo u badan muxuu ahaay Abasinia ama Xabashii dadka kasoo jeeda yaa muxuu ama dadka oromada ahee muxuu ahaay afamxaarka ku hadla culturka adisabo badanaa baa ka midka ah ayaa weli xukuma Ethiopia iyagii ayaa hadda xukunka isku koobay oo PP state ku PP xisbiga ma aha xisbi waa kalaarle loo yahay dadka ku jira marka horumar lama sameynin intii ay 2018 wixii ka dambeeyay dib u gurasho ayaa la sameeyay sida aan anigu qabo waayo dimuqraasigu wuxuu ku imanayaa dimuqraasi macnaheedu waa maxay waa marka la gaaro hal qof hal cod oo qof walba codkiisa uu dhiibto oo la qabto 4-5 sano marka wax lagu heshiiyo doorasho la qabto oo doorashadaas dadku ay kusoo doortaan hal qof laakiin maxaa ka horreeya waxaa ka horreeya ethnic rights waxa la dhahaa xuquuqda qowmiyadaha iyo shacuubta waxaa ka horreeya qowmiyada xuquuqda muxuu ahaay dowlad goboleedyada ama dowlad deegaanada waxyaalahaas oo dhan weli si fiican looma sugin TPRF to dowlad deegaanka xuquuqda ay leedahay way ku tumatay dowlad deegaanaya samaysay laakiin innaba xuquuq mayna lahayn dowlad deegaanadu shacuubta ama ethnic groupsku mayna lahayn laakiin wax yar progress bay ahayd mar haddii la sameeyey dowlad deegaana ay sameeyeen horumar yar bay ahayd dowladdan hadda jirta ee xukuumadda hadda Ethiopia ka jirta iyada dib ugurasho samaysay xuquuqdii muxuu ahaay shacuubta ama muxuu ahaay ethnic groupsku meesha way ka sii muxuu ahaay way ka sii dhimaanayaan marka hadhow tana dagaalka sidaadaas aan sheegay dagaalka waxaa isku haya Ethiopian state iyo Amhara state Ethiopian nation state iyo Amhara ma Ethiopian state ka iyo Amhara nation state ka oo macnaha local state ka oo allies ah iyo Tigray state marka haddii labadu ay ultimately waxaa laga hadlayaa in la isu keeno oo nabadgelyo iyo reconciliation la sameeyo oo baura inta kale marka Somali state ka ama Soomaalidu ama Afar state ka ama Oromo state ku waxay noqonayaan umoojta kala raaca labadaas bay noqonayaan miis kala soo fadhiisan sababta dagaal iyo hubna ma haystaan ciidan badanna ma haystaan ama way haystaan laakiin diyaar uma aha sida aan hadda qabo in ay ku loolabaan xuquuqdooda inay muxuu ahaay dhacsadaan way Abiy Axmed markuu yimid waxaa loo arkay in furfurnaan siyaasadeed la yimid dhaqan aan hoggaamiyaasha Ethiopia soo maray looga baranin markaasi muujiyay waxa uu markiiba tallaabo degdeg ka qaaday khilaafkii xuduudeed ee ka dhexeeyay Ethiopia iyo Eritrea isla markaasina waa hoggaamiyihii ugu horreeyay Ethiopiana ee ku guuleystay nabadda aan idhaahdo bilada nabadda adduunka Nobel Peace Prize-ka kadibna si yarba wax isu bedelay markiiba waddankii dagaal bucagaha la galay ilaa maanta aynu ognahay in qowmiyad u tallaabi karta aysan Ethiopia gudaheeda ka jirin marka dad badan oo siyaasadda aan kala sheekaysanay waxay noo sheegeen in waxyaabaha fashilkan iyo dagaaladan in Ethiopia ay cagaha dhiiqa la gasho sababay in ay tahay Eritrea oo
hoggaamiyaha Eritrea ka taliya ee intii ay dhalatay ama ay xurriyadda ka qaadatay Ethiopia ba siyaasafa warkii uu isagu yahay maskaxda ka dambeysa in abi xukunkiisii uu lama jir habaabiyo oo halkan maanta uu taagan yahay la gaarsiiyo adiga ma ku muuqataa arintaasi ee dhaktaradu waa markaad khibradaada siyaasadeed iyo aqoontaada guud ee geeska Afrika aad u leedahay aad qiimeyso ma ay muuqato in siyaasadda warqa kaliya uu yahay waxa meeshan rangareynaya ama siyaasadda meesha ka jirta waxaan aaminsanahay abi axmed iyo kaashaanbuurtiisa nidaamka dowliga ah kula jirta iyo maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya saddexdoodaba in ay lug ku leeyihiin laakiin guud ahaan markaan kasoo ka reebno soomaaliya dowladda soomaaliya iyada dhibkeeda kala tahay haystaada mashquul ku noqotay asaasaf warqi waxaa isku soo haray abi axmed labadooduba sababta ay coalitionka u sameysteen ama ay wada shaqaynayaan waxa weeye labadooduba asaasaf warqi weligiis wuxuu rival ama cadow la ahaa tblfta ilaa iyo waagii dagaalkii 1998-2000 dhacay sidoo kale abi axmed iyo dadka allah iskala ah ee ku hagaagsan waxay iyaguna col la ahaayeen tblfta marka labada abi axmed iyo gruubkiisa iyo asaasaf warqi iyo dowladda iyo xukuumaddiisa askartiisa waxa weeye hal cadow bay wada leeyihiin ama hal political rival oo ah tblf saas ayay isu gaashaanbureysteen ma aha wax hal dhinac ka socota waa la isku danaysanayaa marka dantooda ay kala dhammaatana dee way kala tegayaan of course ninka layidhaahdo asaasaf warqi muddo dheer buu soo joogay ninka layidhaahdo abi axmed inaga marka kaleeta buu ka wanaagsan yahay marka uu bushgarayn karaa wuxuu ahay ciidan xoolana u haystaa isaguna cidna kama abarqaatee maahay waa authoritarian marka yes kastoo influence weyn uu ku yeelan karaa lakin waa isku danaysaa labada okay lakin markaan fiirino khilaafka tikreega iyo abi axmed waxa sii fogeeyey ma la odhan karaa waa xidhiidhka dhow ee ay yeeshaan siyaasi iyo ninka la yidhaahdo abi axmed ha su-aasha u horreysa isweydiinana waxaa weye xiriir fdhow inay yeeshaan horta maxaa keenay marka hore waxaa keenay muxuu ahay alliancega ka dhexeeya amxaara stateka iyo abii gruubkiisa oo iyaga oo kayro ama kayro ku duulaya dowladdii saas ula wareegay moota marka taasaa keentay inay muxuu ahay marka horeba inay alliance ay noqdaan moota waa hagaag aad baa umahadsantahay dr udub markaan fiirino ethiopia hadda maanta sidaad kasoo warantaba aynu wada ognahay waxay taagan tahay meel qoryo laysu wada haysto qowmiyadba qowmiyad gaadayso welibana dagaalka ugu xoogani uu ka dhexeeyo tigray region ama stateka tigrayga iyo axmaarada statekeeda iyo dowladda oo maaragtay kale ee federaalka wada socda oo iyagana isku dhinaca dagaalkaasi waa khareeraaday gobolka canfarta meelo badan buu ka socdaa gobolka axmaarada iyadana meelo badan buu ka socdaa waa laysgaadayaa oo maaragtay si weyn baa laysu hayaa marka aan qiimeyno halka maanta ethiopia taagan tahay samatabixin ma kaga gudbi kartaa ama kuma muuqataa in ethiopia ay ka samatabixi karto waxa maanta gudaheeda ka jira dhibka jira wuxuu yahay labada koox eeshaya kooxdan tblfta iyo kooxda abi axmed uu hogaaminayo labaduba ciidan xoolana way haystaan hubna way haystaan lacagna way haystaan weliba haddii aan si fiican aan u sheego tblfta muddo 17 sano ee waddanka xukumaysay marka diplomatic iridaha muxuu diplomasiga internationalka ah meelahay ku yaalliin bay taqaanaa oo way moota si dhibyar bay u garaaci kartaa abi axmed isagoon weli baranin oo si fiican u baranin buu dagaalka dhex galay moota marka haddii si loo fiiriyo international diplomasiga tblfta way ka yara horeysaa waayo human rightska laga hadlayo iyo reer galbeedku ay aada uga hadlayaan tblfta narrativeka ama sheekadeeda ayay badanaa sheegaan tan kale ee ethiopia ay sheegayso ah in iyadu tblfna ay gashay human rights abuses laba sheegay sababtu waa maxay sababtu waxaa weye tblftu iridihiiba weli waxaa fadhiya diplomatskii muxuu ahay tblfta ehe internationalka meel walba jooga marka samataabaxu waxaan u malaynayaa nek nek weeye deadlock bay ila egtaa aniga deadlock waxaa la yidhahdaa marka
geesaha la iska shato geesihii isku cajiibnaan si loo kala baxaana waxaan idhi ilaa la helo external forces oo kala saara tusaale sidii muxuu ahaa shirkii london oo kaleeta mootan geesahaas in quwadashii kala saaraan mooyaa isku ayna kala bixi doonin baa ku muuqata waxay ahaa macnaha way adag tahay baan leeyahay sida ay iyagu heshiiyaan ilaa dad external force yimaado oo geesaha uu kala saaro oo uu mootay laba midba uu ka shaqeeyo marka waxaa suurtagal ah outcome-kan haddaan ka hadlo waxaa suurtagal ah in ay aqbalaan external forceskaas isku dayaya inay heshiisiiyaan way doctor Udub dagaalkan markuu bilaabanayay waqooyiga Ethiopia ka dhacay waxaa lagu dhaxardamay gobolka Tigreega isla markaasina kooxda TPLF duurka loo diray saraakiil badan oo wasiirkii hore arrimaha dibadda Ethiopia uu ka mid yahay baa laga laayay iyagana maartay buuraha Fanteno halkaas ka dagaalamayeen mar kaliya waxaa laga warheelay in dagaalkii loo soo wareejiyay gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba gudaha deegaanka Canfarta isla markaasina la iskala baxo gudaha deegaanka Tigreega oo TPLF mar kale ay qabsatay deegaankoodii yaa caawiyay dagaalkan yaa ka soo raray gudaha Tigre oo u soo raray gudaha Axmaarada dhowr wax baan rabaa inaan meeshaas ka sheego crew horta TPLF hub badan bay haysatay marka dagaalkuna sidiisuba air force-ga ama ciidanka cirku dagaalka marka hore bambeynta iyo waxyaalahaas uu samayn karaa laakiin dagaalka ugu dambeyntiisa waxaa weeye man to man manaha buurtan ninka ku jira buurta ama ka saari kartaa taangi hebel halkan ma mari karaa waxyaalahaas weeye marka TPLF-tu inay buuraha gasho magaalooyinka laga saaro wax la yaab lama ahayn sababto ah markii u horeysa dowladda Ethiopia waxay isticmaalaysay ciidanka cirka isticmaalaysay buurahana de waa strategically meelaha ay weligood kusoo dagaalami jireen waxay kusoo dagaalameen waagii muxuu ah wayaanaha dagaalkooda bilowday waxaan u maleynaa 1950-yadii bay ahayd markuu bilowday meelana geli kara ma aha way ku dhuman karaan muxuu ahaa dhul fidsan ma aha strategically wax dimuqraasha xeel dagaal bay yiraahdeen mootahay soomaalidu mootahay dimuqraasha xeel dagaal marka halkaas ay galeen ciidankeeda ay hubkoodana ula soo baxeen waa suurtagal in xoog external ah ay caawiyeen laakiin waxaan u malaynayaa labadaba hub bay haysteen Tigraayadu ama TPLF-tu ciidan cir oo weyn mana haysanin so therefore ciidanka cirka markaa hawshiisa ay dhammaatay taangiyadii iyo ninka askariga ah iyo bantariga la isula yimid waxay noqoteen muxuu ahaa dib ay usoo xoreystaan dhulkooda dhulkana way yaqaanen dad kale way ka yaqaan Ethiopian state-ka ciidankiisa way ka yaqaaneen cafar iyo Tigraayna xad bay leeyihiin sidhib yar bay halkaa uga soo gudbi karaan dhulka cafarna dhul waxaa weye fidsan qofkii ciidan banaanka ka yimid oo laga keenay lase ciidanka kale Ethiopia laga soo gudbiyey ama Soomaaliya ama Soomaali state-ka ama Oromia laga soo gudbiyey meel uu durba si dhib yar ugu dallaami kara ma aha Tigraay TPLF way yaqaanen si ugu dallaama halkaas okay aada baa maasan tahay dhigtoodu markaan fiirino quwadaha reer galbeedka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn ee caalamka iyagu door intee leeg bay mushkiladda Ethiopia gudaheeda ka jirta ku leeyihiin markaan fiirino sida ruushka oo kale maraykanka oo kale china iyadana wax la sheegayo bal quwadahaasi markaan fiirino iyagu saameyn intee leeg bay ku leeyihiin dhibaatada Ethiopia gudaheeda ka jirta wa saameyn weyn bay ku leeyihiin sababtoo ah Ethiopia waxa weeye market weyn weeye marka la fiiriyo 11 qof baa degan marka dowladda china dowladda maraykanka dowladda muxuu ahaa dowladaha kale aada bay u danaynayaan marka saameynta ay ku leeyihiin waxa weeye interestigooda ay ka fiirsanayaan waxaa marka meesha aan rabaa inaan ku daro waagii TPLF-tu ay xukunka heshatay dowladda Ethiopia waxay heshiis badan la gashay China Infrastructure Development, Oil and Gas Exploration, Gold Exploration, Minerals Exploration. Maraykanku wuxuu ku sii jeeday waxa la yiraahdo War on Terror ama dagaalka argagixisada uu ku sii jeeday kadibna waxaa dhacday strategically waxyaalo badan oo isbedelaa dhacay oo for example China waxay samaysay horumar weyn in terms of strategic ports bay meel walba ka dhisaysaa infrastructure is bekadde sesa mareykanku marka waxa muxuu aan kuma faraxsana mana jecla marka mareykanku hadduu xulahadlay adigu la hadlay abi halkan isaga yimid mareykanka
وحوي ديستي العك إن لسيو حكوا له ذن رجبت وحكوا له ذن العك تاب العك تي السنة وحوي وحير هذن وأنا موتة برابط هالكريسة هاي كمبيني وين يدور دي توب يلا سيد الصم هاي توب نهران سي إنشورنس كي تليكومونيكيشنز كي وحالات صار قد بدلي أو برايفت هالكريسة من هذا وحوي هدي لبرايفت سيشن هو سمعنا يوم فاينانسيكا رجبت كأوم هاي أوم فهم روين دنكا فاينانسيكا أما دنكا إنترناشنال هاي إنفستمنتس ككمبيني أسوأ أبي هو دي دي صارتوا جانو خيرها هاي مركا روس كانوا يحور رباينو كسوال لابتو ماشا مركا أبي مركا دور جير لوي ديو حيالا هاسو لو جارا ديجري وو قرديو چاينو تغيو تغيو روس كو حدا نو حالو حمانا يا و information كالسوق يالا منها وحاوي إن إيران وحرير في على سنستو درونيس كي وكو قراعي درونيس كلاليه وكو قراعي تقراعي إن إيران أي بوتي لو كلا دهي مقالو أن أهل لو شاف شائنين وغاني وغان عركيبا وحاك الشيكين أيضا بكاتان سوقاتو تشاينا راشيا إيران صدحة صدحة سوقات أنه أبين صدحة سيارة راتسري سيارة راتسري وحرير دمعين ولسنستو oo isku dayay inuu mareekanka reer galbeedka iyo mootay uu waxa ka marmo mareekanku wari wuxuu isku dayayaa in uu dawladda Ethiopia uu xiriir la yeesho wuxuu u diray muxuu ahaa Samantha Bauer oo ah islaanta madaxda waa USAID United States Agency for Development oo dhex taayeen waa qaad sabab markuu yimid markay timid wakiilkii ergii gaarka ahaa ee dawladda Mareykanka ay u dirtay si fiican maro dhaqmin marka tensionka meesha ka jira waxa weeye dawladda Ethiopia xilada wasku furanahay Mareykanka ma baahneyd ee kalbad taas ay leedahay way Mareykanka ee ragalka ah xilada way u kaadi u kaadi u kaadi wanaaga ma maarantide nalbaxda way marka halka markii taagantay marka ma la soo dhan kara Mareykanka laftiisu waxay dhinaca kala qodaynayaan oo ay gacan siinayaan kooxahan tikreega iyo ka soo horjeedaabi ha diidantooda ay muxuu ahaabi ay ka waayaan dhan kale u jeedsanayaan laakiin wali si fiican meena ugu jeedsan hadda waxay ka hadlayaan unmoortay humanitarian aid iyo kan iyo kan iyo hal furo jidadki iyo waxyaala noocaas marte laakiin marka dambe dantu ila dantu fiiri international relations ka dunku waxa weeye dowladuhu waa sida biraan horatoon mod hebel iyo hebel ay saaxiib yihiin oo hebelna waxa ay na la hadlin oo labada hebel iyo hebel ay kaliya ay sheekaysan cashu suraac aan hebel uu aroon hebel kale u raadsan oo moota Allah isku ka dhiganaya waa inta uu international relations isku marka marka waxa la isku hayaana waxaan rabaa inaan sheego kulli waa u gali doonaa dowlad deegaanka Soomaalida maxaa dan waa halkay maraysa oo gali doonaa wayna socotaa waaye isla su'aashaa baan ku weydiiyo dhaktaradu markaan fiirino deegaanka Soomaalida Ethiopia uu ka mid yahay san horeba soo tilmaanay hadda waa deegaanka ugu nabdoon baa la yiraahdaa Ethiopia ee istadeedada kamida inkastoo dhinaca galbeedka gobolka City oo canfartan la wadaagnaa dagaal ka socdaan oo maarta dhibaato ay ka jirto haddana gudaha deegaanka Soomaalida wax mushkilad oo kale oo ka jira ma jiro iyaga deegaanka Soomaalida markay halka taaganta Ethiopia inu aragno dhibaatooyinka ka jira maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida haday noqon lahayd maamul iyo haday noqon lahayd shacabka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu weyn ama ka labaad ruux ahaan waa dad ahaan waxa weeye ka saddexaad weeye waa marka deegaanka Soomaalidu ama dowlad deegaanka DDS sadan ilaahdo DDS waxay u baahan tahay in ay ka kacdo fadhiga oo dadkeeda ay mideyso oo dadkeeda ay u jeediso in ay miiska la soo fariisan doono ama haddii aan la soo fariisanina oo sidii Yugoslaviya kale lagu kala tago qaab ay mootay dadka ay u gaarsiin lahayd weligood waxay rabteen inay waddan gooni noqdaan ama inay Soomaaliya ku biiraan labada waxbay rabeen weligood laakiin hadda DDS diyaar uma aha waxaas oo dhan kow horta ciidankeedu waa ciidanka new booliskiina waxa weeye federaalka controller mushaarkooda dhaqaalahooda waxyaalahaas oo dhan ciidan u gaar ah ma leh siyaasad ahaan markaan fiirino xisbiga ORF baa jooga waa xisbi muxuu ahaa qoto dheer oo 37 sano soo dagaalamay knowledge base weyn leh
حزبي مطلع ما حيو دولة ديانكا مامل كيسة day to day operations كشتغاكم لها مركا دولة ديانكا هدان سوق هذا استركتر كذا أما قاب كأيو سلي سنتهي ما أحا قاب ديار واحينو ميزكا وديار إذات كيسين ميزكا سوبرستان وحن كوضا دولة بحلوية قالنا وحلا لها سدح واحد بلا دولة واي واحدة فلنتا واحدة شرعي دجنتا هي واحدة قرصورك واي دولة ديانك سوماليدو ملحا واحدة شرعي دجن ملحا وشقيسة واحدة قرصورك وشقيسة ملحا وكم ملح بنان حتى سدح دولة وإن كلام ملح بنان هذا وإن غضان equal branches of government سدح واحد وإسلاك وإسلاك ليه ومثل ما ذكرت هنا كأول بثنين وين نقلان تاسع هذا كما درت دولة ديانك سام على ذا حل واحد بهذا الشيء وواحد فرنت موت موت هي أود أود بدن كذي وحي سو صور واحد عش مركز هالك عش مركز كفير إنه دولة ديانك ديار ما هذا نعم مركز وإن أي كش قيان ريفورم أي كسميان صدق هذا شو حودنا شقيان على الأقل على الأقل حوي حد وين بالعبطة هذي سلاس أوكي طلبنا وحوي حزبية معارض كا وين لف وم ما يقدر تاعي يذرا وين دول الدجاجكو أي لشقة إسا صرفت ما هيني إسكو حزب نقرا يعني لكن سلاس ذا وين أي يونايتد إن بربوس مثلاً دنت جود يهدفك جود أي دت كلهين حزبية معارض كا أهل حزبية ودل ماشي حكومة وين أي كامل يسين حتى كمان مدايسنا هذا كمان مدايسنا شعب كينا وحدا كهذاقية أو كهلات ولا تورهيو مالته مخايد مخايد يو وهاي يوشك استاي هذا الحافظ يو إحنا عاصمته وإن أي كجدبان تارو حمسوكا دولة ديانك Of course, حزبية معارك أنا مسؤول بكيه وحاينا كشقيان لكن دولة ديانك بجت هيسته ولو بهاي إن أي واحد لو حدا قي مارت حافظ حافظ يطول طوليو كوحدة هلكم فدلي كوحدة هلكم فدلي إن هي قد بان السؤال هل غير شكل سنة عند قطر ورمحا إن وضعنا هدي لولا أي كربوليستان أنه يوم من منهن سدان محوا هاي 1992 يوحين ودع هذا تو كان شيء دولي يسال في ورا بقرا لكن أول مرة هاي دولي يسال في ورا بركا 1992 حتى ميسك مركز نصوب ريسان إنه أنا مدايسن دولة ديانك إيو حزبية معارض كوا مدايسن ميسك مو يوتين كرنا سؤالة وإن أي كنتو بابان لكن لكن دكتورة مركان فير إنه حكومة ديانك الصومالي دو وحا يسي توس أولو علو دي اللو دي قرب مركاسي يغو حكم كيثوبيا كله اللما يغو مركاسي دقال كادي كادي حي وحان كليتشي ذا أبي أحمد يتي بيالف waxay dagaalkaasi toosay u galeen waxaan ka hadlayaa dawladda deegaanka ragga madaxda ka TPLF bay aqoonsiyeen ee gaxisay tahay waxay sheegayaan in maaragtay TPLF laga adkaado mar walba shacabka lagu abaabula TPLF ba shalay in dishay TPLF ba kan inuu sameeyay isla markaana ciidamada deegaanka kuwada kamida loo diray inay gudaha axmarada ka dagaalamaan TPLF la dagaalamaan waliba dawladda deegaanka Soomaalidu xogta aan hayno waxa weeye in ay gudaha deegaanka Soomaalida ka raadinaysa dad Soomaali ah oo TPLF halka marka ay taagan tahay sidee dadkani ay ku midoobi karaan oo dagaalkan ka socda waqooyiga Ethiopia ay isaga madax bannaan karaan oo iyagu danahooda Soomaalinimo ay ugu midoobi karaan iyaga oo markaasi aan wax sameeyna ku yeelanaynin dagaalkan maaragtay ka socda waqooyiga ها waxay ugu midoobi karaan oo ay u gaari karaan wixii hadda ka hadlay oo ah wax fiican anaha xisbiyada mucaaradka ay dawladdu soo socda saddex waaxood ee dawladdu inay shaqeyso waxyaalaha soo waxa lagu gaari karaa shicibku in ay pressure gareeyaan ururada mucaaradka ah iyo dawladdaba ay ugu qasbaan in ay midoobaan sidana haddii siyaasaddu waxay waa hore ayuu feer ugu dhuftay macnaheedu ma aha hadda laba qofba ku loolamaya laba qofba ku loolamaya mid koodna anaga nama matalo dadka Soomaalida Soomaalida mid koodna ma matalo
waayo waxa weeye Ethiopia san sheegney waa sideetan qoomiyadood weeye qoomiyad Soomaalida qoomiyad saddexaad marka maadaama ay tahay qoomiyad saddexaad waliba waxaan dhihi lahaa qoomiyada labaad bay ku tartami kartaa deer Soomaal number bahay macnaha number badan sida oromada iyo ma gaarayaan amxaarada intooda badan waa dadka afa lot of them waxa weeye dadka afa amxaar ku hadlayaan ahayn amxaara asalkoodi sodon milyan iyo waxba lagu sheegaa moota inay yihiin number 2 moota statistics as qalad waxa maranayna qadanta taa wax baraha ka soo tooyay statistics marka ka soo tooyay Soomaalidu waa inay ku xisaabtamaan in ay yihiin number 3 taana waxa keenay kara in dowlad deegaanka xukuumadda dowlad deegaanka iyo ururada mucaaradka ah in ay wada fariistaan oo danta shacabka ka hadlaan shacabku inay barashar gareeyaan tusaale muxuu ahaay dhaqanka soomaaliyeed ee meesha ka jira waa inuu barashar gareeyaa labadaba inay wada fariistaan ardayda jaamacadaha dhigta waa inay istaagaan waayo dalkoodii weeye ayaa hadhuta muxuu ahaa meeshan la wareegaya siyaasiyiinta hadda jooga kulligood ka wada baxayaa ninka hadda duuseysa taradigta ama jaamacadda dhigta ayaa ku dambeeyay dowladda dalka hooyooyinka dumarka dadka muxuu ahaa diinta hogaamiya intaasoo dhan waa inay ku khasbaan saasay ku surtoobaysaa yara tahay si kale oo ay ku surto haddii laakiin loo daayo hal qof ama laba qof ama koox ama koox kale ama waxay rabaan ha ahaadaan lama gaarayo wariyadaaleed dowlad deegaanku marka xukuumadda deegaanka soomaalidu waxay ka mid tahay xisbiga BB ee waddanka hadda ka taliya ee Abiy Axmed uu madaxda u yahay horeyna aad u dhawaajisay in waxyaabihii maalihii wax ka khaldameen ay ka mid tahay BB-da in la sameeyo oo lagu fikiray in xisbi hal xisbi inuu waddanka ka taliyo taas ay otomaatig u galeen Abiy baa maaragtay xisbigii madaxka iyaguna xisbigiiba ay madax ka yihiin xisbigii Soomaalida ee deegaanka Soomaalida xukumay meesha waa laga saaray xisbi BB la yiraahdo xukuma iyadoo sidaa tahay oo BB-na oo Abiy madax u yahay Mustaf iyo raggiisuna ay BB-di ka mid yihiin iyagu ma qaadan karaan go'aan Soomaaliyeed oo Abi uusan markaas raali ka ahayn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga fikiray iyagoo wali BB ka sii tirsan. Maxay u qaadan kari waayeen? Hadday qaataan maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya dhib baa soo gaaraya laakiin dhibka soo gaaray waxay muxuu ahaa taariikhda waxay qori doontaa marka dambe in ay danta ummaddooda ay u istaageen waayo laba danba meeshan soo riyaala danta Abi iyo danta ummadda Soomaaliyeed. danta ummadda Soomaaliyeed baa ka muhiimsan marka go'aan way qaadan karaan laakiin go'aanka inay qaataan in kalata iyagay u taallaa moota shicibkana iyagay u taallaa inay fiiriyaan inay qaateen go'aankii shicibku ay rabeen haddii shicibku uu ka kici waa hurdada oo uu xisbiyada mucaaradka ah iyo dowlad deegaanka xukuumaddeeda labadaba ula xisaabtami waayo oo uu ku khasbi waayo inay ka shaqeeyaan dantooda danta Soomaalida way ku khasbi waayaan in haddii inuu yidhaahdo dowladda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku inay maya ku yidhaahdeen muxuu ahaay Abi ay ku khasbi waayaan de shicibku shaqadiisa maanu ogadan marka waxaa loo baahan yahay shicibku inuu ku khasbo waan ogahay in shicibku ayna awood badan lahayn laakiin waynay hadda isabaabulaan baan soo jeedinaya aad baad umahadsan tahay doctore arrinta ka taagan galbeedka city ee canfar iyo soomaali halkaas ugu dhacsa dagaalada halkaas socda iyo qadiyadda galbeedka city sidee u aragtaa waxa weey meeshan halkaa waxa ka dhacaya waxa weey dhul baa la isku haystaa dhulka si fiican looma waxa la yiraahdaa demarcation ama xadka marka la jeexayo ama ha ahaado muxuu ahaay laba dowladood oo waaweyn ha noqoto ama laba dowlad deegaan oo hal waddan iskula jira ha noqoto wuxuu leeyahay process ama hab raac calamaro uu leeyahay oo lagu xadeeyo haddii tusaale tuulo ama magaalo laba magaalo iska soo hal magaalo haddii la isku haysto halka magaalo haddii waxa waa in la sameeyaa panel dab raadin ah oo meesha taga oo statistikadii wixii dhammaa si fiican usoo kala waxeeya tusaale tuulo ka raadisa
iyadoo marka aan si fiican loo baarin waxa la isku haysto ee dawladda Ethiopia waxay go'aan gaadhay in saddex dawladood magaalo lagu dalo halka dadka way diiday waxay raadsan saddex magaalo waxa degan Soomaali baa degan marka anigu waxaan u haystaa in si aan xirfad aan lahayn ama sharci ahayn magaalooyinka loogu wareejiyey afartuna ay weli ku dhigantahay inay iyagu leeyihiin soomaalidana aynan dhulkooda aynan ka harin marka waxaa ila quban in soomaalida iyo afartu labaduba ta kale waxaa dagaalka iyo waxyaalaha jira oo dhan waxaa ku dhex jirta dowladda dhexe dowladda dhexdanteeda ayay ka fiirsanaysaa sida dirdhaba ay muxuu ahay u tahay magaalada isku haysto sida mooyaane ay tahay magaalo ay oromadu marku sheegteen waxyaalahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay si professional ah inay dowladda Ethiopia u qabato dowladda deegaanka Soomaalidu u qabto dowladda afartan ay qabto haddii ay noqoto hubna dagaalka markaa qoomiyad walba dagaalku qoomiyad walba waa inay isdiyaarisaa oo dagaal u diyaargarowdaa haddii aana si sharci ah oo professional ah aana wixii loo qabanin waxyaalaha la isku hayo soomaalida xuduudaheeda hadan guud ahaan uga hadlo waxyaalaha la isku hayo waxaa waa mooyaane dirdhaba city magaalooyinka ka jira rajaka arrin kalena waa jirtaa oo aanaan rabin inaan ka hor dhac lakiin si guud baan dulmaray badda Somali Sea waxaa jirta Somali geopolitics waan ka hadli karnaa laakiin geopolitics hadaan ka hadalno Ethiopia hadda waa landlocked hadaan bilaabo sheekaas inaan ka hadlo wax yar macnaha qoomiyadaha kale ee aan badda access u lahayn waxay rabaan inay badda access u yeeshaan laba sibay ugu yeelan karaan kow inay xoog ku qabsadaan oo tusaale lughaye iyo zayda iyo mootay aad uga dheeraa oromiya aad uga dheeraa oromiya waxay jeceshaa inay meesha xoog ku qabsato marka iyadana taana waa wax soo socda oo dhici kara magaalooyinka iyo xadadka la isku haysana iyadana waa wax taagan oo hadda loo baahan yahay dowlad deegaanka soomaalida cunay iyo soomaalida guud ahaan inay ka feejignaadaan waaye aad ba umaadsan tahay waa gabagaba ayaynu joognaa doctore su-aasha ugu dambaysa waxyaabahan ka dhacaya Ethiopia marka aan qiimeyno geeska Africa ama dalalka dariska la Ethiopia sida Soomaaliya oo kale saameyn intee le'eg buu ku yeelan karaa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea waxay galeen wax la yiraahdo waxay sameysteen wax la yiraahdo Horn of Africa Cooperation waxaa jirtay waayo hore iigad moote iigad oo ay Soomaaliya Ethiopia Djibouti iyo Gote Kenya iyo Uganda waxaas ay ku wada jireen laakiin sida dadka u sheegay saddex nin baa isku tagay oo sameeyay wax la yiraahdo Horn of Africa Cooperation macnaheedu waxa weeye Djiboutina way ka saareen oo dhexdooda ku jirta marka anigu waxay la tahay Horn of Africa Cooperation inuu iska yahay urur maaragtay saddex nin iyagoo aan boote saldhig lahayn inay samaystaan soomaaliya sida data aan mar aan sheegana waxa weye waxay ku taallaa strategic place cara soomaali baan ilaahdaa ani wana muxuu ahaa qoraalkii aan diyaariyey markaan wareysigan aan isu diyaariyeynayna oo aan soo diri doonaa waxa weeye strategical haddaan fiirino gees meesha Red Sea la yidhaahdo Babel Mandeb Gulf of Aden Somali Sea iyo Arabian Sea saddexaas afartaasi waa muhiim waxay muhiim u yihiin ganacsiga adduunka waxay muhiim u yihiin security adduunka waxay muhiim u yihiin ciidamada ama security-ga ama muxuu ahaa militarization marka soomaalidu rool weyn bay ku leeyihiin laakiin hadda aada ugama muuqdaan group baa la sameeyay Red Sea Forum oo sacuudiga iyay ku jiraan weli soomaalidu iyadaaba isku mashquulsan oo weli moota awood meyna u helin Ethiopia waxay rabtaa inay samaysato navy baa samaysata badna ma laha Horn of Africa Cooperation Council Committee yahay moota navy-ga samaysanayso oo badda geeska Afrika ay ilaalinayna moota ay leeyihiin haddayna bad lahayn maxay sidee ku yaran kartaa ciidan hay arata dayrata badda ilaan international war meelaha ugu marka way mari kartaa siday ku imanaysa garan mayso iyadoo aana soomaalidu ayna aada uga qayb qaadan waa hagaag aad iyo aad baad umaadsan tahay Dr. Udub Mukhtaar ayuu ahaa oo noogu waramayay khadka telefoonka
waddanka Mareykanka gaar ahaan magaalada Washington ugu dambeyntii maxaad ku soo gabagabeyn lahayd oo fariin oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida u dir lahayd doctor haa waxaan ku soo gabagabeynayaa dawlad macnaheedu waxa weeye wax dheer waqti dheer ma ayna jirin waxa la yiraahdo dawladdu waa qarnigii 19aad dayaladii Yurub ka socday kadib bay conceptiga ama fiiradda ah dawladnimadu ay bilaabatay Ethiopia waa dawlad la ixtiraafsan adduunku waa ixtiraafsan yahay ibadoo weli Soomaali iyo Ethiopia xad dheer u dhexeeya uu jiro oo aan si fiican demarcation loogu sameynay Talyaanigii iyo Ethiopia isku qabsaday marka xadka waxaa laga dhigay administrative line ama xad maamul baa laga dhigay weli si fiican looma waxaynin Soomaalida degan Ethiopia ama carra Soomaali oo dhan dadka degan carra Soomaali oo dhan dadka degan waa Soomaali ku dhowan moota waxaa loo baahan yahay in ay dowladahooda la xisaabtamaan hadda hadday dowlad deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay Ethiopia waxaa loo baahan yahay inay la xisaabato oo ay kow ay qaybta ay ku leedahay ama khayraadka ama ciidamada ama shaqaalaha sida Ethiopian Airlines ay raadsadaan iyo ugu duwan in dowladuhu ka jira carra Soomaali sida Jigjiga Xamar Garissa Jabuuti ay aad xoog u saaraan in ay reform sameeyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii waaxaha dowladdu ay u kala cayimi lahaayeen oo si clear ay u noqon lahaayeen waaxda fulinta waaxda sharci dowladda iyo waaxda garsoorka haddii waaxda fulintu way ka awood badan tahay waaxda sharci dejinta ama ay ka awood badan tahay waaxda garsoorka meesha dowlad fiican kama jirto Soomaalida marka waxaan u soo jeedinayaa ama jigjigaha joogaan ama ha joogaan xamar in ay saddexda waaxood ee dowladda ay aada uga shaqeeyaan sidii ay isku awood u noqon lahaayeen guud ahaanna waxaa kaloo soo jeedinayaa geopoliticska energyga waxa la yidhaahdo waa waxa ugu muhiimsan ee carra Soomaali hadda loola gaweyn uga jiro waa waxa ugu muhiimsan ee sababta ugu muhiimsan ee carra Soomaali ay u barbarsan tahay ma aha wax cusub hadda 1922 waa la ogaa 1922 Sinclair Oil Company ayaa DDS fitinka dowlad deegaanka Soomaalida ka warhayay in muxuu ahaay dhulkan uu ku jiro oil and gas tira badan international community sida ruushka iyo maraykanka waxay doonayaan in ay technology iyo lacagyaga haye inay investment ku sameeyaan marka waxaa loo baahan soomaalida inay ku wartamaan waxaas oo dowlad dhexe oo Ethiopia ka jirta iyo dowlad dhexe oo bila soomaaliya ama iska fadhida buurta muxuu ahaay ceel hindi meesha ani aan ku dhashay meesha aan fadhila quraanka iska fadhida inanay keligeed oil and gas ayna ka hadlin laakiin soomaalida ay ka wada hadlaan marka waxaana sal u ah dowladdu inay kala qaybsato oo saddexda barwaaxada soo sheegay uga qaybsato ay u kala qaybsanto aad iyo aad baad mahadsan tahay waa warcad daawadayaal intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka ama intaasaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan ba wareysigan gaarka ayaan lalahayn dr maxamed aan idhaahdo dr udub maxamed mukhtaar oo isagu ku nool magaalada washington ee dalka maraykanka waxa uu iga waramaya arrimo kala duwan oo ka mid ah xaaladaha ethiopia ka taagan iyo arrinta somali state iyo waxyaabaha la gudboon shacabka soomaaliyeed iyo halkaasi ku dhaqan aad baan uga mahadcelinayaa inuu na siiyey qayb ka mid a waqtigiisa isla markaasina wareysigaasi qiimaha badan uu na siiyey aad baad umahadsan tahay doctor udub mukhtaar waa mahadsantiin adiyo howlwadeenada muxuu ahaa SSTV howl weyn baa dadaan waa mahadsantiin inaad igu martiqaadeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa hagaag aada baad umahadsan tahay waalaykum salaam intaasaan kusoo gabagabeeya tan iyo kulan dambe sidaas iyo fi amaanillaah